yankuniriye ogea bibudan imbadan imbadan somalina haibiyogo alawada eshi ogea bibudan imbadan imbadan aan markii ugu horeysay ka mahadcelinayna dhamaan dadkii sharafta lahaa ee na soo dhaweeyay oo sida diiran noogu soo dhaweeyay muddadii aan degmada Galdogob ku jirnay ilaa xuduudeeda aan ka soo galnay ilaa magaalada ilaa halka runtii waan uga mahadcelinayaa maamulka degmada Galdogob iyo waxgaradkiisa muddadii aan Galdogob ku sugnayn sida diiran ee noogu soo dhaweeyay magaalada Dar es Salaam sida magaceedu yahay ilaahaydankiis waa magaalo nabadeed waa magaalo horumar waa magaalo dadkeedu midnimadiisa isku duubnidiisu ay fiican tahay waxaan ugu mahadcelinayaa isimada iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo qurba joogta waqtiga badan geliyay oo mashaariicda aasaasiga u ah nolosha bini'aadamka ka qabtay oo sida wanaagsan oo horumarka isu soo taraayo uu socdo isugu tashaday sida guddoomiyuhu degmada sheegay dawladdu mar walba way garab taagan tahay horumarka bulshadeeda horumarka degaamadeeda waxqabadka socda qaybta ugu weyn ayay leedahay amniga dalka iyo kala dambeyntiisay sugtaa maamulkiisa iyo hagidiisay qayb ka tahay mashaariicdiisa ayay si siman ugu qaybisaa dhammaan degaanada Puntland waxa dawladdu hayso waa waxa idinku haysataan waxa idinku ahaysaana waa waxa idinku leedihiin wuxuu dhanna waxay u adeegayaan inaan horumarkeena uga wada shaqeyno hadii Ilaahay idmo waxaan ku rajo weynahay magaaladan oo muddo badan aan dhagta ka maqlayay waa magaalo qurux badan waa magaalo sidana waa magaalo kobcaysa maanta indhahayga macalinka ah waa arkaa wixii la sheegayay dad isku duuban oo horumar u jeestay ayaa halka ka muuqda waxaan rajaynayaa horumarkaas aan wadaan inaad ku faraadeegtaan arrintii wasiirka arrimaha gudaha uu ka shanqariyay oo ku saabsan dhinaca deegaanka magaalo quruxdeedu waa deegaan inay magaaladan qurux badan tahay daaraha la dhisay ma ah waa qorshaha iyo deegaanka iyo meesha ay ku taallo ciidda Ilaahay siiyey dhirta Ilaahay uu ku beeray dhul carrasan ah oo barwaaqo ah bay dhexda uga jirtaa waxaas waxay u baahan tahay in la ilaashado waana rajaynayaa fariintaas inay si mug weyn loo baxdo oo isimada iyo cuqaasha iyo dadka waxgaradka iyo maamulka degmada iyo kan magaalada intaba ay ka wada shaqeeyaan arrintaas oo aan la dhayalsan aad bay muhiim u tahay dawladdu waxay go'aan ka soo saartay degaameynta dhulalka jaridda dhirta xaalufinta deegaanka maxaa yeelay haddii deegaanku baaba'o nooluhuna waa baaba'aya haddii noolaha duurjoogta u baaba'dana dadka ku xiga oo maxaa yeelay nolosheennu waxay ku xiran tahay xoolaha iyo waxa aan ka manaafacsanno deegaanka yaa la dhayalsan waa qodob aada muhiim u ah
oo nolosheenu ku tiirsan tahay meel degaan ku habboon meel geed ku yaal xataa in la jaro oo guri laga dhiso ma habboona waxaa la rabaa meelaha dhirta ku taalla inaan wax laga dhisin dhirta inaan la jarin weliba dhirta muddada dheer inay baxdo qaadatay muddada dheerna sii jiraysa dhirtaas waa muhiim in la ilaaliyo waxaan rajaynayaa wasaaradda deegaankana iyo wasaaradda arrimaha gudahana inay iska kaashadaan wacyiga dadka sidii kor loogu qaadi lahaa dabcan intaan la joogno magaaladan booqan doonaa dadkan dhagaysan doonaa qaybaha kala duwan baan arki doonaa dareenkiina iyo aad baan insha allah ula socon doonaa idinkana waxaan idiinka mahadcelinaynaa sida diiran ee aada noo soo dhaweyseen waa waqti dambe waxaan rajaynaynaa inta aan la joogno inaan wax badan kala bogan doono waa uga mahadcelinayaa dhammaan intii soo qaban qaabisay hawshaan intii sida gaarka ay isaga xilqaantay waa u mahadcelinayaa anigoon kala magacaabayn waxaan ogahay dadaal badan in la wada geliyey annagana runtii waan iniga guddoonnay murtisoorkii sharafta lahaa oo ugu horreysay inaad magaalada bannaankeeda nooga hortimaadeen inaad soo dhoweyn fiican noo samayseen inaad si wanaagsan noo marxabayseen aad baad ugu mahadsan tihiin waana waxna lagu xasuusan doono magaaladaana insha allah dowladdu gacan weyn bay ka geysan doontaa horumarada ka socda wixii hore uga qabata maahan wax cusubna waa ay ku dari doontaa aad baa u mahadsan tihiin wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu